horay waxaanu ballan qaadnay in magaalada ka socdaan howlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacda. Weli waxaa socda howlgalkii la dagaalanka burcadda hubaysan ee dadka dhacaysa halkan. Maanta waxaan idin kula wadaagi doonaa howlgalladii ciidanka booliisku ay sameeyeen saacadihii iyo maalmihii la soo dhaafay ee ku saabsan hirgelinta howlgalka la dagaalanka burcaddaas hubaysan. Sidaasi la eg, waxaa kaleto nadal wadaagi doonaa kiiskii wiilkii yaraa Muscab ee jirdilka uu adeerkii ugu geystay degmada Daynile. taariikhdu markay ahayd 4 July 2020, waxaa la soo qabtay 3 nin oo burcad ah oo ku eedeysan burcadnimo, kuwaas oo fal burcad ah, burcad hubaysan ka fulinaya degmada Kaaraan. Burcaddaas saddexda ah ama dadkaas ku eedeysan burcadnimada ee saddexda ah waxaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan iyagoo dhacaya moobeello iyo dahab, isla markaana fragrant offices gacanta kula jira ama fragrance delegata ah oo markii gacanta kula jira falka iyagoo sameynaya gacanta lagu soo dhiga howlgal ciidanku ay sameeyeen. sidaasi la eg, maantay 5 July 2020, saas oo kaleeto waxaa lasoo qabtay hal eedeysane oo isaguna basoolad nuuca la yidhaahda Belgium oo caag ah dadku dhacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo caddaynaysa in burcaddu ay isticmaalaan xeelado iyo toba kala duwan si ay dadka ugu dhacaan. degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir iyadana waxaa lagu soo qabtay hal eedeysane oo isna ku eedeysan inuu dhacayay dad muwaadiniin shacab ah, inuu soo dhacay muwaadiniin shacab ah oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. dabagal iyo raacdayn ciidanku ay ku hayeen eedeysanahaas ayaa gacanta lagu soo dhigay bacdama ay soo ashtakoodeen dad sheegtay inuu hore u dhacay eedeysanahaas, goobjoogna u ahaayeen dhici uu iyagu u geystay. marka eedeysanahaas gacanta lagu soo dhigay, isagana baaristiisa socota, marka ay ku caddaato ayaan saasoo kaleeto saxaafadda la soo wadaagi doonaa, oon ku caddayn doonaa garsoorka xukunka markay ku ridaan kadib. maxaa yeelay iyada oon maxkamadda awoodda u leh ama garsoorku uusan qofka eedeysanaha u aqoonsan dembiile, lama dhihi karo inuu dembiile yahay. sidaas daraaddeed dhammaantood waa eedeysanayaal, marka kiisasku ay ku caddaadaan ayay noqon doonaan dembiilayaal oo maxkamaddu ay xukunto. halkaas waxaan uga baxaynaa kiisasii burcadda hubaysan ahaa ee gacanta lagu soo dhigay howlgallada ciidanka ay sameeyeen awgiis. markana waxaan rabaa inaan idinla wadaago wiilkii yaraa ee Muscab. 3 July 2020 ayaa wiil yar oo saqiir ahaa oo lagu magacaabi jiray Muscab Maxamed Xasan, ina hooyo Naciimo Abshir Dilix ee da'diisuna ay ahayd 4 jir, ayaa 3 July 2020 abaara 3 ama 9 galabnimo waxaa si arxandarro ah u dilay adeerkii hooyadii qabay oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Kaafi Cabdi Jaamac, ina hooyo Maryan Xiiray Cilmi 25 jir ah, degan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. marxuumkaas yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaalay, sida aad ka aragteen sawirada lasoo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'ida jirkiisa ugu taalay. marka baarista oo kiiska uu weliba meel gabagaba a maraysa ilaa hadda waxaa lagu ogaaday in marxuumkaas yarkaa saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdama jirdil loo geystay ushaasu ay ku dhacday. iyadana baaristeedu way socotaa, wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu yiraahdo. waxaan rabaa inaan fariin gaarsiiyo howlgalkaas burcadda hubaysan ah ee lagula dagaalamayo burcad dadka dhacda wuxuu ka socdaa guud ahaan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. ujeeddaduna waxay tahay in aan kula dagaalanno burcaddaas banaysatay dhiigga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. maxaa yeelay qofka burcadda ee u qasday inuu qof muwaadina oo mobayl aan waxba joogin ka qaato waxay ku tusinaysaa halkaas waxaa ka dareemi kartaa haddii qofka muwaadinka uu isku dayo inuu diido in qofka burcadda ahi uu dilayo. marka waxba ma dhaamaan falalka kaloo argagixisadu ay dadka dhiiggooda ku banaysatay. burcadda hubaysan waxaan ula dagaalamaynaa sidaan argagixisada ula dagaalanno, maxaa yeelay waxay banaysteen dhiigga iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed sida argagixisadu hore u banaysatay. marka arrimahaas howlgalkaas waa socdaan, shacabkeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay howlgalladii ay naga caawin jireen qaybna ka ahaayeen garabsiinta ciidamada ammaanka iyo ciidamada difaacaba ay qayb ka noqdaan, sidii hore noogu caawin jireen ay noogu caawiyaan, isla markaana xogahana la wadaago. hore waxaan dhowr jeer u sheegnay in 991 uu yahay lambarka gaaban ee lagala soo xiriiri karo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. fadlan muwaadin, qasab maaha inaan adiga lagu dhicin. haddii aad aragto wax ku tuhungeliya oo kuula ekaada inay amniga qalqal ku yihiin ama liddi ku yihiin, si gaaban ula xiriir ciidanka booliiska Soomaaliyeed taleefanka 991. kaas ayaa noo saamaxaya in isla markiiba howlgalka lagu soo qabtay. howlgalka ka dhacay degmada Kaaraan oo eedeysanaha lagu raajoogo lagu soo qabtay, waxaa lagu guuleystay in lasoo qabto wicitaan qofkii muwaadinka ahaa uu soo marsiiyey 991 ayaa sabab u noqday in eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay. kiisaskaasna waa socon doonaan ilaa aan ka cirib tirno burcaddaas hubaysan ee gobolka ka kacday. waa socon doonaan, shacabka hore nooga caawiyay qaybna ka ahaa waa uga mahadcelinaynaa.
sidaan hore u sheegnay qof walba ee moobil ka maqan yahay ee aaminsan in burcadkii la qabtay moobilkiisu uu gacan ugu jiro moobilada iyo hantida aan ka qabanay burcadaas waxaan geyn doonaa oo hubka isticmaalayeen ku jiraan oo dahabkii dhacan ku jiray dhaceen ku jiraan oo moobilada ku jiraan garsoorka la geyn doonaa marka maxkamaddu xukun ku soo rido maxkamadda awoodu xukun ku rido waxaa dib loogu soo celin doonaa barti markii hore laga soo qabtay si muwaadinkii diiwaan geliyay oo dhacdaas diiwaan gashay oo hantidiisa dib u helo waa maadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta